kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha xaaladda dalka soomaaliya daawadayaal sida aad la socotaan waxaa dhacday doorashadii madaxweynaha maamulka galmudug iyadoo muddooyinkanba ay socdeen doorashadaas iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho cadaalada kadib markii uu is-casilay madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin guuleed haddaba barnaamijkeena guud ahaantii waxaynu ku qaadaa dhigaynaa doorashadii galmudug ka dhacday iyo siday u dhacday iyo madaxweynaha la doortay iyo waxa uu ka hadlay iyo waxa laga fili karo natiijada doorashada kadib in madaxda la doortay ay ku dhaqaaqaan daawadayaal barnaamijka waxaa igala qayb geli doona abukaate qaarey oo ka mid ah sharciyaqaanada soomaalida ee degan magaalada Birmingham ee waddankan aadna ula socda xaaladda soomaalida gaar ahaan midda galmudug waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa sidaan hore idinkugu sheegay guud ahaantii waxaynu ku falanqaynaynaa doorashadii ka dhacday magaalada cadaado ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka galmudug halkaasoo maanta madaxweyne loogu doortay axmed ducaale geele xaaf isagoo markaa kaga adkaaday doorashada laba musharax oo xilkaa kula tartamaysay haddaba daawadayaal barnaamijka intaynaan u gudagelin bal qaabkii ay wax u dhaceen iyo natiijooyinkii aan idiin sheego laba wareeg ayay ahayd doorashada wareegii koowaad waxaa codeeyey 89 xildhibaan waxaana saddexda musharax ay kala heleen axmed ducaale xaaf 57 axmed cali hilowle 24 ayuu helay cabduqaadir shirwacna waxa uu helay 7 cod waxaa kadib wareegii labaad la isugu soo gudbay iyadoo wareegii hore uu ku haray cabduqaadir shirwac wareegii labaad markii la isugu yimid waxaa tartan adag uu dhex maray axmed ducaale geele xaaf iyo axmed cali hilowle shariif axmed shariif iyo xaaf ayaa tartankaasi uu dhex maray isla 89 xildhibaan ayaa codeysay xaaf waxa uu ku guulaystay oo uu helay 54 cod halka axmed shariifna uu helay 34 guddidii doorashada waxa ay sheegeen hal cod oo ka mid ah codadkii la dhiibtay inuu xumaaday sidaana ay tiradu ku dhammaatay haddaba doorashadu marka ay dhacday kadib waxaa wararka naga soo gaaraya cadaado ay sheegayaan in sawaxan iyo qaylo ay isqabsatay meelo badan oo magaalada ka tirsan iyo hoolkaba si markaa loogu hambalyeeyo looguna dabaaldego madaxweynaha cusub ee la doortay axmed ducaale geele xaaf haddaba doorashadii markii ay dhacday oo natiijadii lagu dhawaaqay kadib guddigii doorashada waxay u yeereen musharaxii wareega labaad looga adkaaday axmed cali hilowle oo isagu helay 24 cod si uu markaa u caddeeyo mowqifkiisa iyo aragtida uu ka qabo doorashada siday u dhacday haddaba doorashadii iyo hadalkii uu jeediyey musharaxii laga adkaaday iyo musharaxii guuleystay ayaan marka hore idiin soo gudbinaynaa bismillaah waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaaf oo la doortay hambalyo ayaan leeyahay galmudug oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo doorashada quruxda badan xorta ah xalaasha ah sidaa nabadda ku dhacday hambalyaan leeyahay waa la iga guulaystay axmed ducaalena waa guulaystay insha allahu tacaala waxaan codsanayaa dhammaan intii u codaysay madaxweyne axmed ducaale geele xaaf iyo intii ka codaysayba idin la shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa aniguna waa la shaqayn doonaa haddii allaha wadal ogolaado waayo waxaan wada leenahay ayuu ku guulaystay hambalyo ayaan leeyahay
وبالله التوفيق. ومعتسين هاي قدومية بارلمان كدورة قولية تقلمون باركو داريي مرحوينها دورة قولية تقلمون لينا أحمد وعالي قيلة حتى وحان ربا هنا كلمة سيوة وهو هل كان إنوي ماذا نقود بيو مرحوينها حتى لدورتي
إلى الشقية وأن وضع الشقية دونا دور شو الدمار قصة بحى إلى إذن كي أذكر روحان لله واردين ما أطلين هي سيدة شرف ترى وأضمان إلى ترتنتين إنك أصلاح وحي ردي كبطي هذه آد بعد ما سنتين وأنا دين في الجيرية إن شاء الله مركب الله بعدين قصة بحى دونتان دمان وحان إذا ماذا نبض سويدا هو أميسوم هو بوليسكا هو ميليتريكا ولا ليال كسر دوادا إن شاء الله تعالى وقتها وقت قدم بي ما مشار بين الدونتان ما نراشم بين الدونتان إلهي إليك مشار دم بي ولا دون دوريا ما تشروك قدحة قل مدوك أيان وكهلين مشاروك كيكا يوحان دورين إنتاس وحان كسر كوبيا بيش واكلو شحي هذه هاد بعد ما سنتين دمانتين وينو وينو قعمينا نسقب صنو قلب ذو غنى ولاتو قلب ذو غنى توصلو صومالي غنى ولاتو السلام وطهي داوضي الكاسي وحو أها مدحوينها عصب مامولكا قلب ذو أحمد دعالي قيل حاف oo isagu doorashadii dhacday ku guuleystay waxa soo kale ka horeeyay musharrixii ay wareega labaad isla soo gaareen Ahmed Cali Hilawle Ahmed Sharif oo isna u hambalyeeyay musharraxa guuleystay hadaba barnaamijkeena sidaan hore idin kugu sheegay waxa marti noogu ah Abukate Qaarey oo ka mid ah sharciyaqaanada Soomaalida oo degan magaalada Birmingham waxana uu sidoo kale ka mid yahay aqoonyahannada Soomaalida ee aadka ula socda hadba marxaladda Soomaalida isbedbedelaysa iyo gaar ahaan arimahan ugu dambeeyay ee galmudug waa taay Abukate Qaarey ku soo dhawow mar kale Kalsan TV waa taay Qaarey qayb qayb baan wixii maanta dhacay uga hadli doonaa musharrixii laga guuleystay sida aad daawanaysay dadkuna ay arkayeen wuxuu u hambalyeeyay musharraxa guuleystayna uu u mahadceliyay musharrixiintii la tartamay wuxuuna u rajeeyay doorashooyinka kale inay ku soo baxaan hadaba arimahan tartankan Soomaalidu dhexmaraya lagu kala guuleysanayo waa dhaqan aad ugu adag dalal badan gaar ahaan kuwa Afrikaanka annagu ma isleedahay heerka dimuqraadiyadda iyo tartanka iyo qofku inuu aqbalo natiijada marka laga guuleysto aad baan dalal badan uga horeynaa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Waxaan salaamayaa dadka TV-ga, Kalsan TV. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo daawanaya ama iga daawanaya live Facebook-ka ama YouTube-ka. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. iyo qaabka iyo saxnasaxada ka coratay ka dhalatay iyo intii ka qayb gashay iyo intii gacan ku siistay maanta waxay hadkaaanay su-aashaada hadday aan usoo laabto bismillahi raxmaani raxiim waxaan leeyahay shacabiga soomaaliyeed dib badan ayaa soo maray waqti adag baa soo maray waxay ka faa'iidaysteen in la helo in dadku is-ogolaado in dowladnimada iyo nabadda loo xiiliyo in dimuqraadiyadda afrikaba ay nooga dayatoda horikudhiib ayaa socda Abukate codkaaga gaaban fadlan waxoogaa kor u qaad haye waxaan u jeednaa in laga baranayo in la is-ogolaanayo in la is-inda buuxinayo in mataqaanaa waa wax lagu dayanaya afrikada iyo caalamka kale oo soo karaya ay nooga dayanayaan waana wax lagu maaragtay lagu faani karo shacabiga soomaaliyeed iyo jiilka cusubna ay dariiq cusubna ay u furayso waa tahay aad baad ugu mahadsan tahay arinta haddaynu usoo noqono madaxweynaha cusub oo qudbadiisu ay dad badan aad ugu hanqaltaagayeen waxa ugu horeeya uu ka hadli doono runtii dhowr arrimood buu soo hadal qaaday waxa ugu weynaa in uu ku dadaali doono mar dambe deegaanada galmudug
iyo maamulada ay dariska la tahayba inaysan wax habada ka dhex dhici doonin ahlu sunna wal jamaacana uu ku dadaali doono inay ka qayb qataan maamulka iyo dowladda cusub ee uu soo dhisi doono. Marka tallaabadaas siday kuula muuqataa iyadoo la og yahay galmudug iyo Puntland inay dhowr jeer gaalkacyo ku dagaalameen, ahlu sunna iyo galmudug inaysan isku wanaagsaneen, arrintan madaxweynaha cusub uu ka dhawaajiyey ma isleedahay way shaqayn doontaa? bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane xaaf, waa ninaan aqoon buuxda u leeyahay, waa ninaan aada isku dhaqaano, waa nin muwaadin ah, waa nin oday ah, waa ninaan dalka ka bixinin muddadii burburka jiray, waa nin kasoo shaqeeyey barisamaadkii dowladdii barisamaadkii, waa nin bulshada muddadii hore iyo gadaalba bulshada Soomaaliyeed ku dhex jiray, waa nin siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, waa nin dhaqanka iyo Soomaalinimada yaqaana, waa nin nabadda ku wanaagsan weligiisna ka shaqaynayay, waa nin jooga maantay da ahaan iyo khibrad ahaan iyo aqoon ahaan meeshii Soomaali looga talin lahaa, la isugu keeni lahaa. Waa nin aan rajo weyn oo weyn aan ka qabo in inta aad sheegtay inay maantay ay tahay ninkii astaan u noqon lahaa, ilaahay ha ku guuleeye, isku keeni lahaa shacbiga iyo dagaal gobollada dhexe, ka shaqayn lahaa Soomaali weyn iyo wadajirkeeda iyo maslaxadeeda. Waa nin aan ku kalsoonahay inuu dowladda Soomaaliyeed maanta iyadana curatay si wanaagsan xiriir wanaagsan oo wada shaqayn iyo dowladnimo ay dhex mari doonto. Waa nin aan leeyahay af kasta iyo dhaqan kasta iyo dhacdo kasta ee una soo joogay halkeeda odageeda noqon kara. Waa nin aan isleeyahay uu ka dhabayn doonaa, waana waxa lagu doortay. Waa nin ahlu sunna iyo inta kale diidan, waa nin u dhaga furan inuu dhegaysto, waa oday cabqari ah. Waxaan rajo weyn ka qabaa meesha uu meeq ka qabtay, waa nin gaarsiin kara iyaduna meeshii la doonayay, oo dad badani ay rajo weyn ku qabaan, kalsoonidii shacbiga deegaankaasna uu helay, walaalaha u tanaasulay ayagana waxaan leeyahay ajar Allah idinka siiyo in ummaddu u tanaasusho, in la isdoorto, in ninkii Ilaahay u gartay kursigaas loogu hambalyeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu ducayso, aniguna aan ugu ducaynayo in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay uusan ku ceebaynin. Waana nin aan leeyahay aan ka degi doonin deegaanka dhex fadhin doona habeen iyo maalin, aan meelo kale iyo howlo kale aan aadi doonin waqtigeedna jooga. Waxaana nagu rajaynayaa in shacabka u duceeya Soomaaliyeed meel ay joogaan, shacabiga degan deegaamadaasnana ay u istaagaan in lala taageero, lala qabto, aan lagu hakran, aan lagu sii daynin qof kali iyo waxba ma qaban karo. Waa tahay saacadihii lasoo dhaafay ahlu sunna wal jamaaca madaxdeeda gaar ahaan madaxweynahooda maamulka gobollada dhexe la baxay ayaa wuxuu sheegay in doorashadaas aysan aqoonsanayn, wixii ka soo baxana aysan iyaga qusaynin, ayna u arkaan riyo ay ku jiraan dadka cadaado ku shirsan. Arrintaa ma laga yaabaa saameyn inay ku yeelato madaxweynahan cusub oo shaqadii laga doonayo inuu qabto ay carqalad weyn soo food saarto? Ahlu sunna waxay ka tirsan tahay deegaanka galmudug. Waa dad aada u wanaagsan, waa dad soo halgamay, waa dad iyaga laftigoodu horumarka deegaanka iyo maslaxadda ummadda ka fakaraya, waa dad u baahan in ay helaan dadkii fahmi lahaa, waxa ay rabaan ka shaafin lahaa. Uma baahna ahlu sunna mana qabo in albaabka laga xirto. Taladay wax ku leeyihiin, hoggaankay wax ku leeyihiin, waa culimmada deegaanka,
وعلماء الصوماليات إلا تهجليه لا استمره لا تدوره فرمده ذا لسيه ميقانكو ذا لسيه وهي عيسو قبطين لقوح بالمريه قف كبين آدم كاح هديه وحوانا اكسان قبطه وينو عبال مرنت هذا هلا وينو عساق اللفتك يسو سمر كيس اللي مادا وإن قعمها الله اسقبصدا إمام البالغة سمي هالكاس أبوكاتي وما ستة وكوسو نغون دورا وكوسو نغون يا أبوكاتي الله حرميه الله تقو الله فهمه وصمادو اعتقد ان انت مريض كوي مدان قاركود اي كوي شيء وين انت من هبين يتبن معلومات يتبن انت يرتبع حق عادته ان ارنتاس لمن سي جسر يمان واحد قال مدوك يوم مدح وين ما انت ليك مسؤول كله طورتي وكف كريا يقول كف كريا دولة الصومالية نوح كعصنا هنا ان اما ان كعصنا يا ان ارنتاس ay gacan ku siiso labada dhinacba sidii maslaxad iyo talo iyo wadajir looga gaari lahaa. Abukaato waa ku soo noqonaya ku sii jir ay wadaan niman iyaguba waa galmudug talada ay leeyihiin in dadka talada wax laga siiyo waxaan leeyahay ahlusunna waa tahay daawadayaal abukaatoha waxaan u maleynayaa inuusan aad noo maqlaynin waa u soo noqon doonaa balse waxaynu galaynaa markan wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo xafladii maanta ka hadlay bal aan idiin soo gudbiyo بسم الله الرحمن الرحيم وحان سلام يا مدحوينها لدورتي عصب دورت قبلت كجل مدب أحمد دعالة مدحوين حاف مدحوينها مدحوين كفيان كحلك زيها هي مدحوين حاشي قدونك بارلمانك لبلا أغل دورت قبلت كجل مدب عيدا ماذا قلب كسيدة صحافدة مرتي شرفك وفدك فدرالك وإلى السعودي دمان ضدك الصوماليات نقد دعوان إياه دافاك القدسان يدونك يدلك قده السبع دمان تموحان لأيه مالوان أكسن وحاش شرفه إنه أرونتي إنه نقص وقايب قالله دور شرفه هل كان كده عدي مانتا مركو غريب عن شعلا إنه سيقارة وقوم هذا نقو قدك غابان غابضة دور شوين كيقل مدوك وقوتي فنتي شغل تاريخية وكسو بيغانتي حل عريرية يو وقتي عدق فانو ما هذا نغي يارونتي شغل وانا اكسونا يغبتين وانا كرو ما هذا نغي شعب كا هرقل مدوك وليبا عداده سيدا يقونا خوشا اي قيب توين اساقا سارين انا غانا مغادا نوصو لويين صدح تدوات كوهر بهين مركا حنكا يسوقوني بي وانا كوب الله نغينا نسوقو نغونا inno isku dayna xilliga dhiman inaynu xal ka raadino dhinacyada kale ee maqan waxa soo noqday maanta doorashadeena waa dhacday galmudugna waxay dooratay madaxweyne marka xildhibaanada la doortiyo shacabku waa xisaabtan doorashay xaraasheen haafu xilbaayme
xilkas iyo mas-uul noqo xilkas iyo mas-uul noqo waxaan arintaa uga jeedaa waxaa horyaal madaxweynaha cusub oo loo doortay shaqaalaha waxaa ugu muhiimsan inuu doono dhinaca kale ee galmudug dhuusaar mareeb iyo ahlu sunna oo wadahadalkii uu hadda lagu soo kala yimi waa muhim in albaabka nabadu uu furmo maanta laga bilaabo albaabkeeda la furo la raadiyo dadkaas sidii loo midayn lahaa sidii adeega bulshada loo sugi lahaa ammaankana loo meel marin lahaa dadka ku bahoobay maamulka dowlad goboleedka galmudugna loo midayn lahaa mar kale waa hawl aada u weyn waa mas-uuliyad ay tahay inay dhammaanteen aan ka wada shaqayno dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba arrintaas qayb weyn ay ka qaadanayaan waxaanu jecel lahay inaanu wax ka fududayno wixii wada hadal ah iyo dib u heshiisiin ah oo arrintaa ku aadan waa wixii loo doortay dowladda cusub ee madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre annaguna aanu ku soconnay meel kastoo ay nala gashana waa idinla raadinaynaa marka waxaa loo baahanyay aad baan ugu diirsaday hadalladii furitaanka ahaa oo madaxweynaha cusub uu sheegay oo yidhi waxaan ka shaqaynaynaa midnimo walaalaha maqan iyo hareeraha galmudug waa hadal aad qiima uleh runtii waana xilli aada loogu baahan yahay afartan sano oo kulul iyo qoobisaga istaag ah ayay soomaaliya soo dhaaftay waxaa la joogaa xilligii hore loo socon lahaa maalmihii madoobaana laga gudbi lahaa gacmahana la isqabsan lahaa wada jirna wax loogu raadin lahaa waa mas-uuliyad marka aada u weyn dhinacayaga ayaanu qabanaynaa dhinaciina qabta aan wada jirro galmudugna ha noolaato waa tahay daawadayaal kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda federaalka soomaaliya mudane cabdi faarax juxa oo ka hadlayay maantay markii doorashadii galmudug ay dhacday kadib isagoo hogaaminaya wafdigii dowladda federaalka ee halkaasi tegay si ay doorashada iyo qaabkay u dhacayso ula socday hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu aada ula dhacay isaga iyo wafdigii dowladda federaalkaba hadalkii uu jeediyey madaxweynaha cusub xaaf oo uu ku sheegay in ay ku dadaali doonaan maamulkiisa cusub in aysan wax xabadoo dambe ka dhicin deegaanada galmudug ayna wadahadal iyo dib u heshiisiin ku dhammayn doonaan wax alla wixii khilaaf ee u dhexeeya maamulada deriska la-ah iyo ahlu sunna waaljamaaca waa tahay abukaate may maqlaysaa haddeer waa tahay abukaate aada waxaad ugu dheeraatay arrinta ahlu sunna waaljamaaca dowladdana waxaad weydiisatay dhowr jeer inay arrintaa wax ka qabato soo lama socotid in toddobaad ka hor muqdisho laysugu geeyey galmudug iyo ahlu sunna dowladdiina ay kari weysay oo cid walba oo lala hadlay shuruudo adag lagu xiray kadibna dowladda ay u ogolaatay galmudug inay maamulkooda iyo doorashadooda madaxweynaha samaystaan marka halkee baa lagaa baari karaa baad isleedahay adigoon maantoo dhan ku celcelin abukaate waa in lala hadlo ahlu sunna qaabkee doonaysaa in loola hadlo waa tii hadda xamar laysugu tago wadahadalkii ay shuruudo adag ku xireen horta waxaani bismi illahi raxmaan raxiim waxaani waa wax la wada leeyahay waa wax qof gooni kulii ma jirto masiirka ummadda soomaaliyeed soomaali bay taladeedu ka wada dhacaysaa ebel iyo ebel baa la hadlo waa la kari waayey kala maahan caqlina ma aha nimankani waa culimo soomaaliyeed waa culimadii deegaanka waa siyaasiyiintii deegaanka waa ciidamadii deegaanka waxaa loola hadlayaa horta in la dhegaysto oo la fahmo dhaqanka soomaalida waxaa la dhihi jiray arrin in la galo odayaashii gale hadday ku adkaato la yihahdo hebel iyo hebel ma loo yeero hebel iyo hebel markay ku adkaato inay yihahdo hebel iyo hebel ma loo yeero ayaa naga waayo aragsan ama naga khibrad wada ama arrimahan usoo joogay hal mar baa lala hadlo laba hadlaba waa la kari waayey dad xaq bay u leeyihiin inay go-aankooda sheegtaan ahlu sunna xaq bay u leeyihiin waxa ay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan talada kala dhexayso xaq bay u leeyihiin in la fahmo xaq bay u leeyihiin waxa ay dabanayaan muddo iyo muddo ayay arrimahan ku jireen waa ka tashanaynaa iyo waa ka yeelaynaa maahan
إن ديجان كنا إنه نظام يطلع يهضيال وجميع علوا مهم أتي أضياش على الصوب بحالنا إن نمن أضيال أو قرنا يا تقنك يا صدق دينك ديجان كوي كبر حن ومت الصوماليين ويكبر حن إن لو تروي إن دل يرى لو تروي أقول يعني إن ما عن إن لقت دار نوح كرلة أو تلاتة كرلة إن لقت الشذا معها هذا رجينا يا مدن حاف إنه أرنتاس خبرتاس يكرتاس يتجنشاس كلية يعني دولة الصومالية نوح كلنا يا نظارة إن فيك استبع هو مشغول هذا ذل تقدر ذي كم ميت هاي إسكوكينيدا إسبانسينتا يتاكلينتا gobol kasta iyo deegaan kasta inta dowladnimada la waatay abukaate arin kale muhiim baan doonayaa inaan ku waydiyo bilowgii waxaad ka sheekaysay xaaf inaad aad u garanayso oo qof hawshan u qalma uu yahay oo qof wanaagsan uu yahay sida aad la socoto xaaf waxa uu ka mid ahaa u tartamayaashii doonayay xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka cadaad uu tagay dhowr jeer waxay isqabteen madaxweynihii hore cabdikariin guuleed shirar jaraa'id buu qabtay isagoo eedeyn dusha ka saaray guuleed iyo raggiisii maamulka ahaa isagoo ku eedeeyay in doorashadiisii lama suqmaasuqay oo dhibaato lagu sameeyey dad badan hadda waxay shaki ka qabaan oo ay leeyihiin maadaama uu madaxweyne noqday xaaf hadeer waqti badan oo sidaana aan u dhaxayn waqtiga uu ka cabanayay in xildhibaannimadiisii la masuqmaasuqay oo maamulka hadda jira iyo xubno wasiirada hadda ku jira ay uu eedda u jeediyey iyo madaxweynihii hore ma laga yaabaa in uu si u colaadiyo dadkii isaga markii hore uu u arkayey inay ka hor istaageen kursiga xildhibaannimada oo tiimkii cabdikariin guuleed ka haray sidaa socota cabdikariin guuleed keligiisa is casilay laakiin maamulkii kale galmudug wuu joogaa waxaa la yaab leh horta nasiib daradan haysata haddaan soomaalinahay kulligeen siyaasiyiin baana wax walbaanu ka hadalnaa war marka siyaasi marka tartan jiro marka nin walbaaba inuu isku dayo isagay karaankiisa haddiiba hami gasho inuu deegaankan iyo dalkan wax ka qabto haddii nasiibku u noqon waayey maanta ayaa nasiibkiisii ayay noqotay in wax colaadii ma jirto nin walba shalay waxa uu rabay iyo saaxiibadii ka helay waxay rabeen iyo maanta waxay tahayba waxaa loo wada ordayaa danta iyo maslaxadda soomaaliyeed gaar ahaan deegaanka iyo gobolka wax colaada iyo geel la kala dhacay iyo xoolo la kala dhacay lama jirin nin walba wuxuu taagnaa maanta anigaa qaban kara xaaladda dhibaatada ka taagan nabad anaa raadin kara anaa ummadda isku keeni kara anigu jidkan baan qaadaya haddii shalay la fahmi waayey mudane xaaf oo maanta shacabkii iyo deegaankii iyo mudanayaashii halkaa ka jira ay fahmeen asna uusan ka daalin ilaahayna ku guuleeyey waxaan leeyahay kuwii horena colaadi ma jirto ayaguna sidoo kaley rabeen maantana waxaan qabaa dadku waa isla dadkii waxaa loo wada socdana dan caama ay ahaayeen inay gacmaha isqabsanayaan ay la shaqayn doonaan asaguna uu soo dhaweyn doono waayo mas-uulku garbihiisa in la buuxiyaa muhiima in danta ummadda loo wada shaqeeya ayaa muhiima nin dan gaaro meesha ka watahay ma jiro xaalad adag baa jirta waxaan leeyahay kuwaas iyo culummada ee galmudug oo ahlu sunna ah ood magaca aad u yeelaysaan dadko dhan baa wada sunna ah waa culummadii deegaanka aniga waxaan taaganahay in la wada shaqeeyo danta ummadda iyo danta qaranimada soomaaliyeed baa ku jirta waa tahay abukaate waqtiga ciriiri nugaa su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo sidaad ogtahay muddo colaad waxay ka jirtay gaalkacyo puntland iyo galmudug ayaa ishaystay heshiisyo badan baa la gaaray xabad joojin ilaa dowladda hadda jirta madaxweynaha la doortay farmaajo markii la doortay kadib khudbadiisii uu ku daray caleemasaarka in gaalkacya uu wax badan ka qaban doono dhinaca ammaanka lagana shaqayn doono dagaalo dambe inaysan soo noqon maantana madaxweynaha cusub ee galmudug waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono in xabad dambe deegaanada aysan ka dhicin ififaalo iyo rajo wanaagsan ma kaaga muuqataa gaalkacyo dadka degan in
ay iminka heleen wado wanaagsan oo dib u heshiisiin iyo nabad ay ku noolaan karaan. Dadkani weligoodna colaado uma dhexaynin dad habaryar iyo abti iyo adeer iyo walaal oo isdhalay oo ilaahay meel ku wada abuuray ee ku wada nool qarniyaal bay ahaayeen. Waa laga dhex shaqaysanayay, waa laga faa'iidaysanayay. markii dabanaasha laftigooda oo labada maamula aysan shaqo ku lahayn, baa dhagaxyadii iyo ciiddii iyo wax walbaba iska qaaday. haatanna oday ayaa ku soo siyaaday, aan rajaynayo iyo niman dhalinyaro dowladdii Soomaaliya iyaguna usoo istaagay iyo shacbigiioo gartay in aysan dhexdooda colaadi ka jirin laga shaqaysanayay. wax badan baa maanta ilaahay isku keenay. aad baan ugu rajo weynahay. ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan qof dambe oo Soomaalihi uusan dib gaarin nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad ku wada noolaadaan. aad baa umahadsan tahay abukaate qaarey oo ka mid a sharciyaqaanada Soomaaliyeed ee degan magaalada Birmingham, toos ayuuna qadka ugu jiray isagoo jooga xafiiskiisa magaalada Birmingham. waxa uu sidoo kale ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee aada ula socda xaaladda Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan arrinta aynu maanta ka hadlaynay ee ahayd doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee Galmudug. abukaate, aad baa umahadsan tahay. waa tahay daawadayaal barnaamijkii waa naga intaa. waxaa noo farsameynaya Cabdifataax Shirwac, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay. inta aan barnaamijkan la mid a ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kiinya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kiinya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo ummadda Soomaaliyeed. horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkeysa. waxaa nagu qasbay inaan Isli nimaadana, waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. haddaba Dr. Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kiinya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.